شركه ايثيوبيان ايرلاينز waxaa la bilaabay 1946kii ee diyaaradii ugu horeysay ay ku bilaabeen waa time halkan taala waxay dhex taala xaydaanka weyn ee shirkadda ايثيوبيان ايرلاينز ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ee halkan diyaarada lagu daawada ee diyaaradan ee sida arkaysan diyaarad waxay ahayd waqtigeedii casri ahayd ee laakiin imika daawashoon meesha u taala waxaan dowladmadiyada ka bilowday wadanka Ethiopia gudhiisa maadaama dalkani uu yahay dal buuraleya qaybo fara badan oo kamid ah waxa waqtiga adkayd sida wadanku ay isu gaaraan dabadeedna sida kaliya markaasi wadanka loogu kala gooshi karay Ethiopia waxay noqotay diyaarada la helo dabadeedna fikradana timi 1946kii maanta hadaba markaynu eegno shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines waxay leedahay 112 diyaarado oo isugu jira noocyada kala duwan ee diyaaradaha waxay tagay in imika waxaan isku dayi doonaa bal haday inaan diyaaradda fuulo si aan u aragtaan diyaaradaha lagu duulayay 1946kii sida ay ahaayeen kuraasida rakaabku ay ku fadhiisan jireen iyo weliba halkii xamuulka la saari jiray bal hadda waxaad qiyaastaa muddo imika laga joogo 73 sannadood ka hor ayaa diyaaradani ay duulaysay oo wadanka Ethiopia gudihiisa ay u kala duulaysay meelo kaloo magaalada Qaahira ay ka mid tahay ayaa ahaa meelihii ugu horreeyey ee diyaaradda Ethiopian Airlines ay u duusho sannadkii 1946kii waxaa la ii sheegay in sida diyaaradan loo fadhiista ay aad iyo aad uga duwanayd waqtigaas siday ahayd kuraasan imika arkaysaan waa kuwii dib loo casriyeeyey laakiin dhinacaas ayay kursi ku lahayd oo passengerska ama rakaabku ay fadhiisan jireen dhinacan kalena layn kale ayaa ku yaallay oo dadku ay ku fadhiistaan halkan dhexe imikaan taagnahayna waxaa la ii sheegay in boorsooyinka la dhigan jiray marka rakaabku way iska soo horjeesan jireen diyaaradaha maanta lagu duulaa waa diyaarado qalabka kombyuutarku uu ku rakiban yahay oo aad iyo aad ugu shaqeeya farsamada casriga ah laakiin beriga diyaaradda wax kasta waxay ahaayeen wax pilotku gacanta ku hayo marka labada qof ee wada ama saddexda qof ee diyaaradda wada ay iyagu dhab ahaantii wadi jireen oo de qalabkan casriga ee maanta aynu naqaano diyaaradu ay ku duulaan waqtiga muu jirin laakiin markaad eegto 73 sannadood ka hor waa waqti aanan shaqul ku lahayn laakiin in la duulayay oo weliba Ethiopian Airlines ay duulaysay waa arrin la yaab la weeyey shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines waxaa sanadkii 1946kii ay ku bilaabantay inay ahayd shirkad yar oo u kala duusha gudaha wadanka Ethiopia imikana waxa weeye shirkadda ugu weynaa diyaaradaha qaaradda Afrika waana shirkadda afraad ee caalamka oo dhan marka ay timaado qaada rakaabka ugu faraha badan Isiyaas Walda Maryam Haylo oo shirkadda Ethiopian Airlines ugu qaabilsan qaybta adeegyada caalamiga oo dhawaan ku wareystay xafiiskiisa magaalada Addis Ababa ayaa ugu horreyntii waxaan weydiiyey waxa uu iga sheegi karayo sababaha ay guulahan ku gaareen waxana uu ku jawaabay Well the secret can be attributed to not only one but multiple success factors waxa uu yiri guulahaanu gaadhay ma aha qaar sabab kaliya oo lagu xidhiidhin karayo ee waxa ay ka dhasheen arrimo fara badan oo isbiirsaday arrinta ugu horreysa waxa weeye buu yiri taariikhda waddanka Ethiopia la fahantiisa ka hor dagaalkii labaad ee adduunyada Ethiopia waxa ay ka mid ahayd buu yiri waddamadii aasaasay ururkii loo yaqaanay League of Nations ee ay ku bahoobeen waddamada caalamku dagaalkii labaad ee adduunka kadibna Ethiopia waxay ka mid ahayd buu yiri waddamadii aasaasay jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa marka Ethiopia waxay ahayd buu yiri waddanka kaliya ee madowga ee cod ku leh caalamka oo dhan
waqtigaasi muu jirin buu yidhi waddan afrikaana oo madax bannaani buuxda haystaa iskaba dhaafinay jireen shirkado diyaaradaha oo qaramada afrika ay leeyihiine laakiin itoobiya taariikhdeedu waxay dib ugu noqonaysaa buu yidhi 3,000 oo sannadood sida keliya waqtiyadaasi loogu kala duuli karayay qaaradda afrika gudaheedu waxay ahayd buu yidhi in la sii maro magaalooyinka london iyo paris oo halkaasi laga soo wareego markaasi ayaa shirkadda ethiopian airlines waxaa sanadkii 1964 ay duulimaadkeedii ugu horeeyay ku tagtay magaalada qaahira ee waddanka masaarida iminkana waxaanu ku guulaysanay buu yidhi inaanu noqonno diyaaradda ugu weynee isku xidha qaaradda afrika in ka badan 60 meelood oo ka mid a qaaradda afrika ayaanu waqtigan xaadirka u duulaa buu yidhi 37 sannadood ka hor markii aanu duulimaadyada bilownay ujeeddadayada ugu weyni waxay ahayd buu yidhi inaanu isku xidhno qaaradda afrika markii yoolkaasi aanu ku guulaysanayna waxaa iminka aanu qaaradda afrika ku xidhnaa dunida inteeda kale halkudhigga cusub ee aanu iminka ka duulaa waxa weeye buu yidhi the new spirit of africa oo noqonaysa yididiilada cusub ee qaaradda afrika qaaradda afrika waxaa inta badan lagu xidhiidhiyaa buu yidhi abaaro cunto yaraan dagaallo iyo waxyaabo kale oo kharriban laakiin iminka afrika waxa weeye buu yidhi quwad dhaqaale oo soo baxaysa oo soona jiidanaysa maalgashi badan oo caalamka kale ka yimaada heerka kobca dhaqaalaha qaaradda afrika iminka waxa weeye buu yidhi 5% waxaanay ka mid tahay buu yidhi gobollada kobocooda dhaqaaluhu uu ugu weyn yahay caalamka qaaradda afrika waxaa ku nool buu yidhi 1 bilyan oo qof kuwaasoo dhallinyaro u badan marka afrika waxyaabo fara badan ayay caalamka u haysaa caalamkuna ay uga baahan yihiin afrika marka guushayadu waa mid ka dhalatay buu yidhi qorshayn aanu sii qorshaynay muddo dheer waxaa loo baahnaa buu yidhi inaanu sii qorshayno diyaaradaha iyagu nooca ay noqonayaan iyo shaqaalaha iyaga arrinta kale guushayada qaybta ku lahaydna waxay ahayd buu yidhi qaabka loo shaqaynayo iyo inaanay ethiopian airlines ahaynuun shirkad rakaabka qaada oo meelaha kala duwan kala geysa ee laakiin aanu nahay buu yidhi shirkad diyaaradeed oo dhammaystiran waxaanu leenahay buu yidhi qaybtii dayactirka diyaaradaha qaybtii lagu tababarayay duuliyayaasha iyo shaqaalaha kale ee diyaaradaha raaca iyo dhammaanba qaybihii lagu baranayay howlaha la xidhiidha duulimaadyada shirkadaha diyaaradaha waxaa kaloo xamuulkaanu u kala qaadnaa buu yidhi ilaa 15 meelood oo caalamka waxaanu leenahay buu yidhi 11 diyaaradood oo u gaara xamuulka ama kaargooga oo keliya waxaanu leenahay buu yidhi qaybtii cuntada u samaynaysay shirkadda ethiopian airlines isla markaasna waxaanu dayactir u samaynaa shirkadaha kale ee diyaaradaha ee afrika qaarkood su-aal kaloo aan weydiiyey sarkaalka madaxda ka ah qaybta adeegyada caalamiga ah ee shirkadda ethiopian airlines ayaa waxay ahayd inay u shaqeeyaan si ka madax bannaan dowladda iyo in kale waxaana uu ku jawaabay And the government has given Ethiopian Airlines management autonomy, although it's 100% owned by the government, it has its own autonomy. The government does not meddle onto day-to-day work. Waxa uu yidhi shirkadda Ethiopian Airlines 100% waxay iska la dowladda Ethiopia. Laakiin dowladdu waxay siisay buu yidhi maamul hoosaad ay u madax bannaan yihiin howlahooda. Dowladduna wax faragelina kuma samayso sida shirkadda ay shaqooyinkeeda u qabsanayso. arrintaasi ayaana wax ku biirisay buu yidhi guulaha waaweyn ee ay gaadhay shirkadda Ethiopian Airlines. waxaa kaloo libintaasi qayb ka ah buu yidhi shaqaalaha shirkadda Ethiopian Airlines oo tiradoodu ay dhan tahay 15,000 oo qof oo isugu jira rag iyo dumar si aada u shaqeeya. annaguna waxaanu ugu dadaalnaa buu yidhi inaanu siino tababarada ay u baahan yihiin. maraan weydiiyey tirada dadka rakaabka ee sannadkii ay qaadaan diyaaradahoodu ayaa waxa uu ku jawaabay per annum right now we are carrying 11.5 million passengers per annum waxa uu ku jawaabay waqtigan xaadirka tirada rakaabka ee aanu sannad walba qaadna waxa weeye 11 million iyo 500,000 oo qof marka ay timaado sida qaaradda afrika loogu xidhayo caalamka intiisa kalena waxaanu kaalinta koowaad iminka ka qaadnay shirkadda Emirates iyadoo magaalada Addis Ababa gegideeda diyaaradu ay noqotay buu yidhi mid magaalada Dubai kaga hormarta meesha ay ku sii hakadaan rakaabka u socda qaaradda afrika
gegida diyaaradaha magaalada Addis Ababa aad ayaa loo xoojiyay oo sanadkii imika waxaa sii mari karaya ilaa 22 milyan oo qof oo rakaaba. Waxaanay dowladda Itoobiya imika qorsheynaysaa buu yidhi in la dhiso airport cusub oo magaalada Addis Ababa u jira ilaa 90 kilomitir, kaasi oo sanadkii ay ka degi karaan amaba ay ka duuli karaan 100 milyan oo rakaabi. Su'aal kale oo aan weydiiyey ayaa waxay ahayd goorta uu diyaar noqonayo airport-kaasi cusub ee laga dhisayo duleedka magaalada Addis Ababa. That would be ready maybe 9 or 8 years inshaallah. Waxaana uu ku jawaabay inuu diyaar noqon doono 8 ilaa 9 sannadood kadib haddii aan la yidhaahdo. Su'aal kale oo aan weydiiyey sarkaalkaasi sare ee ka tirsan shirkadda Ethiopian Airlines ayaa waxay ahayd caqabadaha ugu waaweyn ee horyaalla iyo waxa ay yihiin. Well, we're not afraid of challenges. Challenges are meant to be tackled, by the way. And whatever does not kill you makes you strong, you know? Waxa uu ku jawaabay shirkadaha diyaaradaha hawlaha ka hor yimaada ee ugu waaweyn waxa weeye sharciyada u degsan ee ay ku shaqeeyaan oo aad iyo aad u adag. Shirkadaha diyaaradaha sameeya caalamka oo xilligan aad u kooban oo ay ugu waaweyn Boeing iyo Airbus, kharashka ku baxa shidaalka oo aad qaali u ah waqtiyada qaarkood. Shirkadaha tartanka kugula jiraana way badan yihiin buu yidhi. Marka waxaa isbiirsanaya kharashaadkii diyaaradaha ku baxayay oo fara badan iyo tartankii lagugula jiray oo fara badan. Marka haddii aan loo hubsanin si xooga tallaabooyinka la qaadayo, waxaa dhici karta buu yidhi inaad markaasi kuba khasaarto. waxyaabaha kale dhibaatooyinka u keeni karaya shirkadaha diyaaradaha waxaa ka mida buu yidhi arrimaha argagixisada, hawada waddanka Suuriya oo xidhan, iyo wax la mida buu yidhi weeraradii Maraykanka ka dhacay bishii September 11-keedii sannadkii 2010-kii. arrimahaas oo dhan iyo kuwa la midkii caqabad aad u weyn ayay ku noqon karaan buu yidhi howlaha shirkadaha diyaaradaha. amaba xitaa sababo la xidhiidha buu yidhi xagga caafimaadka oo meelaha qaarkood marar ay ka dilaacaan sida xanuunada Ebola iyo SARS. arrimahaas oo dhan ayaa caqabada ku noqon karaya buu yidhi shirkadaha diyaaradaha oo dhan. laakiin marka ay timaado buu yidhi shirkadda Ethiopian Airlines amaba sharaa'iga kale ee diyaaradaha Afrikaanka ah, dhibaatada ugu weyna haysataa waxa weeye tartanka xoogga leh ee kaga imanaya shirkadaha diyaaradaha ee aan laga lahayn qaaradda Afrika. shirkadahaasi diyaaradaha Afrikaanka aan ahayn ayaa inta badan qaada buu yidhi rakaabka qaaradda Afrika u socda amaba ka tegaya. waqtigan xaadirka 80% rakaabka qaaradda Afrika waxaa qaada buu yidhi shirkadaha aan Afrikaanka ahayn. marka la isku daro shirkadaha Afrika oo dhan oo annaguna aanu ku jirnaa, oo Kenyan Airways ay ku jirto, oo South African Airways ay ku jirto, shirkadda diyaaradaha ee Masar ee Egypt Air, Royal African Maroc oo laga leeyahay waddanka Morocco, waxaanu qaadnaa buu yidhi 120% kaliya rakaabka ka tegaya amaba imanaya qaaradda Afrika. marka ma jiro buu yidhi wax tartana oo shirkadda Ethiopian Airlines kaga imanaya shirkadaha kale ee diyaaradaha Afrikaanka. marka ay timaado suuqyada Soomaalida iyo inay u duulaan magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho iyo inay dhowaan bilaabayaan duulimaadyo ay ku tegayaan magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso, sidee ayuu arrimahaasi u arkaa? waxaana uu ku jawaabay. Well, the Somali market, it is, we are very sentimentally attached with the Somali community and the Somali people, ethnic Somali people. waxa uu ku jawaabay oo uu yidhi waxaanu niyad ahaan aad ugu xidhannahay suuqyada iyo dadka Soomaalida. sababta koowaadna waxa weeye buu yidhi dad fara badan oo Soomaaliya ayaa dhalasho ahaan Itoobiyaana. arrinta labaadna waxa weeye buu yidhi dadka af Soomaaliga ku hadla waa dad socod badan oo aad u safra oo ganacsigana aad ugu fiican, qoysaskoodana si weyn ugu xidhan, aadna u shaqaysta oo jecel inay waqti wanaagsanna qaataan. marka waxyaabo fara badan ayaanu wadaagnaa buu yidhi dadka Soomaalida, amaba dhaqanka ha noqoto amaba dhinacyo kaleba. waana sababtaasi buu yidhi tayadu aanay jirin diyaarado kale oo ka dega magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa aanu annagu u bilownay. iminkana waxaanu bilownay buu yidhi magaalada Muqdisho inaanu tagno. qorshahana iminka waxaa noogu jira buu yidhi in aanu bilowno duulimaadyo aanu ku tegayna Puntland,
annagoo tegi doona magaalooyinka garoowey iyo boosaaso markaa waan u sii adeegi doonaa dadka asalkoodu uu soomaalida yahay annagoo meelo fara badan oo caalamkaa tagnaa sida magaalooyinka oslo stockholm frankfort london rome milan toronto maraykanka oo meelo fara badan aanu ka tagno markaa meelahaasoo dhammi waa meelo soomaalidu ay raad ku leeyihiin iyo weliba waddamada khaliijka oo iyagana meelo fara badan aanu tagno markaa waxaanu danaynaynaa inaanu sii wadno inaanu u adeegno walaalaha iyaga aanu deriska nahay ee soomaalida su-aal kaloo aan weydiiyey ayaa waxay ahayd oo ay ku saabsanayd tartanka xoogga leh ee wakhtigan xaadirka suuqyada soomaalida ethiopian airlines kaga imanaya shirkadaha diyaaradaha ee kale ee u badan kuwa khaliijka laga leeyahay sida qatar airways turkish airlines fly dubay iyo al carabiya waxaana uu ku jawaabay we're not afraid of challenges. Challenges are meant to be tackled, by the way. And whatever does not kill you makes you strong, you know. First of all, the more we are, the better for the traveling public, because it will be more competitive price and competition will be on service. Waxa uu ku jawaabay oo uu yidhi, kama baqanayna tartanka. Wax kastoo aan ku dilini, way ku xoojiyaan baa la yidhaahdaa buu yidhi. Marka tartanku uu sii batoba, way sii fiicnaanaysaa. oo waxa lagu tartamayaa waa qiimaha iyo adeega la bixinayo marka way noo fiican tahay buu yidhi oo isma dhiganayno dhowr iyo toddobaatankii sannadood ee aanu shaqadan ku jiray waxaanu ka soo gudubnay buu yidhi duruufo fara badan iyo caqabado nala soo gudboonaaday tusaale ahaan laba isbeddel oo xagga xukuumadda ayaa ka dhacay waddanka ethiopia markii boqortooyadii la riday iyo markii milatarigii la riday waanaanu ka soo gudubnay marxaladahaasi waanaanu sii xoogaysanay dagaalkii ethoobiya iyo eritreya ayaa ahaa dhibaato kale oo aanu ka soo gudubnay dagaalkii khaliijka oo qiimaha shidaalku aad u qaaligaroobay arrimahaasoo dhammina way jireen buu yidhi oo way la soo gudboonaadeen shirkadda ethiopian airlines iyo shirkado kale oo diyaaradaha oo markaasi shirkadaha kale qaarkood ay galaafteenba oo diyaaradahaasi ay suuqa ka baxeen laakiin ethiopian airlines weli way soo taagan tahay waanay shaqaynaysaa waanay sii kobcaysaa markaa tartanka iyo loolanku naguma cusba waxaanu iminka u duulaa buu yidhi dhammaanba daafaa caalamka waxaananu doonaynaa mustaqbalka inaanu gaadhno meel kasta oo bini'aadamku ay ka safraan ama u safraan imika waxaanu ku sugannahay xarunta tababarada ay ku qaataan duuliyayaasha kaxeeya diyaaradaha shirkadda ethiopian airlines waxaana halkan yaalla qalabka tababarada ay ku qaataan oo ah noocyo kala duwan oo diyaaradaha ethiopian airlines ah tusaale ahaan qalabka iga dambeeya waxa weeye diyaaradaha loo yaqaano boeing 777 oo ka mid a diyaaradaha ugu casrisan ee maanta ka jira caalamka oo kana mida diyaaradaha ay ku duulaan shirkadda ethiopian airlines halkan kale haddii aan idin tuso waa diyaaradaha caalamka ugu casrisan waa diyaaradda airbus nooceedu uu yahay A350 waxaana weeye diyaaradaha ay samayso shirkadda airbus ee ay kula tartanto diyaaradaha boeinta ee maraykanku ay sameeyaan airbusna dabcan waxaa sameeya midooda yurub ama reer yurub haddaba halkani maaha un meel lagu tababaro duuliyaasha shirkadda diyaaradaha ethiopian airlines ee waxa weeye mid marba marka ka dambaysa lagu soo celiyo duuliyayaasha ama pilotska si markaa tababaro dheeraada haddii loo baahan yahay ay goobtan ugu qaataan saraakiisha halkan ka shaqaysaa waxaa kaloo ay noo sheegeen inaanay goobtan tababarada ku qaadanin uun
duuliyayaasha ama pilotska wada diyaaradaha shirkadda Ethiopian Airlines ee sidoo kale ay tababar ku siiyaan duuliyayaal kale oo ka yimaada wadamada kale qaaradda Afrika. Maadaama goobtani ay tahay goobta keliya sida ay noo sheegeen ee qaaradda Afrika ka jirta ee markaa tababarada noocana pilotsku ay ku qaataan, marka halkan oo kale aad taagan tahay waxay la mid tahay inaad gelayso meesha loo yaqaano cockpitka ama pilotsku ay diyaaradda ka wadaan. Gudahan imikana idin soo tusaya. Haddii inaad ka fakaraysay sida ay u eg tahay meesha diyaaradda laga wado, gaar ahaan nooca loo yaqaano Boeing 777, waa sida imika idin muuqato oo kale. Markay tababarka qaadanayaan pilotska ama duuliyayaasha, waxaa la ii sheegay in qofka tababarka siinaya uu halkan fadhiisto, kabtankuna uu halkan fadhiisto, assistant pilotkuna ama assistant kabtanku ama kaaliyaha kabtankuna uu halkan fadhiisto. So this is the actual cockpit for 777? Yes, the actual cockpit of 777, the biggest aircraft inside. Markaa qalab kasta oo pilotska ama duuliyayaasha ay ku qaataan tababarku diyaaradaba diyaaradda ay ka duwan tahay ayaa qalabkan tababarka lagu qaadanayaana uu ka duwan yahay. Yaa imika odhanaya Cabdisalaam Hareer, isma dhex taagin halka diyaaradda laga wado 777-ka ee diyaaradda caanka, waxay ka mid tahay inta yar aan ka aqaano diyaaradaha masaafada dheer duula ee shidaalka ugu yarna markaasi isticmaala. And we have also Dreamliner. It's the latest and modern aircraft. 787, yeah. And goob kale oo Ethiopian Airlines ay iska leedahay ayaa waxa uu sheegayna yaalaan qalabka tababarada ay ku qaataan pilotska kaxeeya diyaaradda tan ka dambeysay 787 oo loo yaqaano Dreamliner. Waa diyaaradda shirkadda Boeing ay kula tartanto A380 oo Airbus ay samayso. Halkan waxaa tababarada lagu siiyaa shaqaalaha cusub, hadday noqdaan duuliyayaasha ama pilotska, iyo hadday noqdaan shaqaalaha kale ee markaasi ka shaqeeya diyaaradaha shirkadda Ethiopian Airlines. Waxaa kaloo halkan lagu tababaraa duuliyayaasha ama pilotska ka yimaada wadamada kale Afrika. Ashnafi, oo ka tirsan shaqaalaha sare ee shirkadda Ethiopian Airlines, ayaa mar kale iga warramaya waxa lagu qabto dhismahan imkaanu dhex taaganahay. How many departments do you have here? Here in our aviation academy we have 5 schools, biggest schools. We have pilot training school, maintenance training school, commercial and leadership and cabin crew training schools. We have 5 biggest schools here. And wuxuu sheegay in duuliyayaasha ama pilotska cusub halkan lagu tababaro shaqaalaha marka iyagu xafiisyada ka shaqeeya shirkadda Ethiopian Airlines, halkan iyagana lagu tababaro iyo shaqaalaha diyaaradaha raacaba. What is this swimming pool? This is already practical swimming pool. Every cabin crew will must be swim 100 meters here. Waxaan weydiiyey halkan iga dambeysa waa swimming pool lada lagu dabaasho. Wuxuu ii sheegay in loogu talagalay in haddiiba diyaaradda cilladi ay ku timaado oo badda markaasi ay dul fadhiisato, in markaa shaqaalaha diyaaradda la socda looga baahan yahay sidii rakaabkooda ay u badbaadin lahaayeen.
marka wax loo baahan yahay buu dhii in mid kasta oo shaqaalaha ka mid uu afar goor halkan dabaalan karo oo markaa boqol mitir oo dabaala uu qofku geli karo warabaad if they cannot swim If they it's one of the requirement or requirement for our cabin crew. It must be they must be swim 100 meters. If they don't, they are not accomplish their requirement. That's why. Shagin and shakara ka shakinaya. Diarada shirkat the Ethiopian Airlines logo bahiye hai. In qof wale baba. Pagol ka metero tabalan karo. Hadi mar ka anu tabalan kareini. And shakam mar ka siyari mai shogo furay. And hanu malaini ani mar ka shakai gama furra. I will not be employed. Ethiopian Airlines. Sure. I can't swim. Yeah. So this is the Boeing 767 door trainer aircraft sample. We have different door trainers here. You see this is already the Q400, the smallest aircraft sample door trainer. Goobta halka idinka muuqata iyo halkana diyaaradii aad iyo aad u weeg labadaba waxay sheegay in shaqaalaha lagu tababaro sida albaabada diyaaradaha ay u xidhayaan si markaa looga taxadaro in diyaaradda ciladii ay ku timaado oo iyadoo hawada ku jirto kala tusaale ahaan albaabku iska furmo halkan oo kale markaa taagan tahay waxaad moodaysaa in diyaaradda gudaheedii aad ku jirto kuraasidii diyaaradda sidoodii loo sameeyey laakiin ujeeddada ugu weyn siduu ii sheegay waxa weeye sidii albaabada ay shaqaaluhu uga adkaan lahaayeen in sidii loogu talagalay u xidhmaan qalabka kale inu soo eegaynaa diyaaraddan ka degay imika And what is this? This is the material that we that our trainees we've taken the practical training of in-flight entertainment materials. And qalabkan waxa loogu talagalay in shaqaalahooda loogu tababaro duulimaadyada gudahooda waxyaabaha dadka lagu maaweeliyo ee filimada iyo barnaamijyadu ay ka mid yihiin dhismahan sida la ii sheegay waxaa laga dhexelayaa wax kasta oo markaasi la xidhiidha duulimaadyada iyo diyaaradaha shirkadda Ethiopian Airlines. What is this? This is the sample of Boeing 777 and Boeing 787 mock-up training material. Qalabka weyn halkan idin ka muuqdana waxaa loo ekeysiiyey buu yidhi oo aad iyo aad ugu shabahaa diyaaradaha nooca loo yaqaano 777 ama 777 ee Boeing-ta iyo 787 oo Dreamliner loo yaqaano waa diyaaradaha Boeing ee ugu caansan uguna casrisan wuxuu ii sheegay in loogu talagalay markaa sidii shaqaaluhu ay ugu adeegi lahaayeen dadka rakaabka in markaa tababar lagu siiyo Do you train staff or pilots for Ethiopian Airlines only or they come from other African countries? Currently, we have different students, pilot students, and other students, but from other African countries. Most of other African countries are. And wuxuu ii sheegay in goobtani markaan ku suganahay aan lagu tababarin uun shaqaalaha shirkadda Ethiopian Airlines ee sidoo kale wadamada kale Afrika ama shirkadaha kale ee diyaaradaha Afrikaanka ah ay halkan u soo dirtaan shaqaalahooda ka shaqeeya xagga farsamada ee diyaaradaha. Iyo shaqaalaha kale ee ka shaqeeya diyaaradaha gudahooda oo iyagana halkan loogu tababaro marka arday fara badan oo howlaha qabata ka timaada buu yidhi wadamada kale Afrika oo marka halkan lagu tababaraa waa xarun cajiib weyn qof kasta oo raacay diyaaradaha shirkadda Ethiopian Airlines waxa uu garan karaa in diyaaradda gudaheedu uu sidan u egyahay qaybtani waa qaybta loo yaqaano economy class-ka ama waa qaybta ugu jaban xagga qiimaha markay noqoto diyaaradaha kuraasyadu saa uma waaweyna laakiin markaad ka soo gudubto halkana waa halkii shaqaaluhu ay ku shaqeynayeen
cuntada iyo sharaabkii laga qaybinayay halkana waxa weeye dadka intooda ladan ama goyn karaysa ayaa fuusha business class baa loo yaqaanaa sida arki karaysaan kuraasidu way ka waaweyn yihiin kuwii economic aynu kusoo aragnay waxa kaloo ay noqdaan sariir oo fadhigo keliya maaha laakiin haddii aad lugaha la kala baxdo kursigana sariir kuu noqonaya deedna qofka waxa u suurtagelaysa dabcanna waxa weeye diyaaradaha waaweyn ee qaaradaha u kala goosha ama duulimaadyada dhaadheer gala marka waa dadka ilaahay wax siiyey qeybtoodii xayraan oo dhammina xagga dambe fadhiisanayaa marka cuntada la cunaana isku mid maaha ta halkan lagu cunayo iyo ta halkan lagu cunayo laakiin waxa loogu talagalo halkan loo dhigay imaka sidii shaqaalaha loogu tababari lahaa sida ay ugu adeegayaan dadka rakaabka deedna wax kasta oo diyaaradda gudaheeda laga heli karo halkanna waa laga heli karaa waxa kaliya ay ku kala duwan yihin waxa weeye tani ma duulayso waxyaabaha kale ay kaga duwan tahay diyaaraddan tababarka lagu qaato diyaaradaha kale caadiga ah waxaa ka mid a in halka imika idiin muuqata uu fadhiisanayo qofka markaa itixaanka ka qaadaya ardayda halkan tababarka ku qaadanaysa wuxuu eegayaa sida hadba ay u shaqaynayaan ama ay uga jawaabayaan waxyaabaha laga dalbado dabadeedna haddii markaa ay wax ka dhiman yihiin ama sidii loogu talagalay aanay hawshu qabanaynin qofka halka fadhiya u sheegaya laakiin halkan oo kale markaa joogto run ahaantii waxa weeye diyaaradda caadigay meelihii ay lahaayeen sharaabkii cuntada lagu gureeyey markaa ay rakaabka uga adeegaan.